بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام وقرنتي وحان أماد علينا يا الله سبحانه وتعالى مرك حتو عن سوى كل أماد علينا يا بلشادك وحدن يوتيوب جانل كيغا يوالي بأن فيسبوك بيج كيغا ومرك اللي مقالة داني تحانا هاي عافيماتك بلشادة وعينو تدوات كان كيغا هل دونو هبكو أقفود أعوليسك جيركا وقودي مكرتيد ugaarantii sidee ku garan kartaa inaad tahay qof buuran ama ceylan waxa la isticmaalaa cabir loo yaqaan body mass index oo loo soo gaabshay BMI sidee u cabireysaa marka BMI ga sidee u ogaaneysaa cufnaanta jirkaaga ayaa waxa u qaybineysa dhirirkaaga oo la laba jibaaray waxa ku soo bixi doona marka waxa tahay inaad qof buuran tahay in yaani miisaanka lagu talgalay inaad tahay ama inaad qof caataa tahay waa kala ogaan doontaa marka okay BMI ga marka qaacida ayuu leeyahay qaadidiisu waxay tahay miisaankaaga oo jirkaaga ama ayaa waxa u qaybineysa ee dhirirkaaga oo la laba jibaaray tusaale ahaan hadii uu miisaankaagu uu yahay 90 kilo dhirirkaagana uu yahay 1.77 waa isku qaybineysa in balse in dhirirkaaga ayaa laba jibaar dhaysa waxa noo soo baxay marka 28.7 qofkan BMI-giisa waa 28.7 hadii aad doonaysid inaad BMI-gaaga ogaato mobile-kaaga waa isticmaali kartaa okay sidee uu isticmaalaysaa marka ayaan rabaa inaan idin wax idin ka tuso ugu horeyntii waxa aadaysaa in calculator-ka ayaa aadaysaa in calculator-ka in marka furto in waa weynaysanaysaa calculator-ka si oo yaani aad u aragtid calaamada square-ta meesha saataabaneysa xisaabteena ayaa bilaabaneena miisaankaagu wuxuu ahaa in 90 kilo 90 ka qoreysa waxa dhahaysa waxa u qaybineysa 1.77 ayaa u qaybineysa calaamada marka square-ta ayaa taabaneysa waxa noo soo baxay 28.7 ee xisaabaad kale marka in mar waliba waa ka tagaysa dhibicda hal xisaab ku dhigan ayaa ka qaadaneysa inta kale waa ka tagaysa hadii cabirka tirada ku soo baxday uu ka yar yahay 18.5 waxa taa qof miisaankiisa uu hooseeyo waxa u baahan tahay inaad kordhiso sidoo kale hadii uu u dhaxeeyo 18.6 ilaa 24.9 waxa taa qof miisaankiisa meesha laga rabay in joogo oo caafimaad qabo balse hadii uu ka bato 25 waxa taa qof buuran haddaba hadii aad xaqiijisid inaad tahay qof buuran maxaa kula gudboon waa inaad dagaal diyaar u noqotaa la dagaalanka cayilka ama dhimidda culeyska jirka ayaa u baahan waqti iyo go'aan adag in badan oo bulshada ka mid ah ayaa la daalaa dhacay siday u dhimi lahaayeen qaar ka mid ah dumarka buurnida waxay u arkaan qurux waxa ogaataa qofka buurani wuxuu u nugul yahay cudurro badan sida AD-karka xanuunka macaanka cudurrada wadnaha ku dhaca stroke ama faaliga in qofka marka uu socdo oo xiiqa maxaa sababa in cayilka hadii xubnaha qoyskaaga ay yihiin kuwa cayilan waxaa suuragal inaad hiddo u leedahay inaad si fudud u cayishid sidoo kale cayilka wuxuu ku yimaadaa markaad cuntid cunto ay ku badan yihiin tamar oo aadan wax activity ah aadan sameynin sidee u dhimi kartaa in cayilka cayil dhimis waa arrin caqabad leh oo aysan sahlanayn in lagu taxnaado hase yeeshee waxaa jira wadooyin loo mara sida maaraynta cuntooyinka aad cunaysid iyo jimicsi 75% miisaankaaga waxaa ku dhimi kartaa inaad cuntada aad cunaysid wax ka badiso halka 25% aad ku dhimi kartid jimicsi sida orodka dabaasha hadii aad tahay qof dhalinyara jim iska soo kor oo ku dadaal quruxda jirkaaga hadii aan u gudgalo cuntooyinka waxaa wanaagsan inaad cuntid cunooyin isku dheelitiran isla markaasna aad gubtid calories badan markii loo barbar dhigo ee calories-ka aad ka heshid cuntooyinka markaas culeyska wuu ka dhacaa maxaa yeelay tamarta badan ee jirkaaga ku kaydsan hadii aadan gubin wuxuu isku bedelayaa dux ama baruur taasoo sabab karto inuu qofka in si fudud u caylo sidaas daraadeed waxaa haboon qofka inuu yareeyo xaddiga calories-ka uu qaadanayo haddaba waxaan sheegi doonaa talaabooyin kooban oo lagu yareyn karo miisaanka cabitaanka shaaha cagaaran ama green tea-ga shaahan wuxuu gubaa maalintii 70 calories sababtoo ah wuxuu dedejiyaa dheefshiidka miraha qudaarta cagaaran oo sideeda loo cuno ayaa wanaagsan cab biyo badan waa inaad cabtaa ugu yaraan 3 liter maalintii maxaa yeelay cabidda biyaha waxay ka qayb qaadataa siyaabaha lagu gubo xeerta waxay sidoo kale faa'iido u leedahay sifeynta dheefshiid iyo kaliyaha marka intani waxay sidoo kale keentaa inuu dhiigga noqdo mid sifeysan uu ku yaryahay baruurta loo yaqaano cholesterolka kordhi qaadashada borotiinka wuxuu yareeyaa duxda ama baruurta sidaas daraad waxaa wanaagsan inaad cuntid kalluunka ukunta iyo waxyaabaha la midka ah intaad cuni lahayd hilibkaas kuruska iyo baruurta waa inaad yareysaa macmacaanka
cuntada laga dambeeyo gaar ahaan chocolate-ka iyo waxyaabaha sokorta ay ku badan yihiin waa inaad cuntooyinkaad cunaysid aad ku yareysaa in saliidda iyo subaga in hadii aad saliid u baahato waxa wanaagsan inaad isticmaalaysid in saliidada sida saliid zeytuunka yaree cuntooyinka aad qaadanaysid uma baahnid saddex waqti inaad qaadatid cuntooyin aad u badan waxa ku wanaagsan 4 ilaa 5 jeer oo aad cunto cunooyin isku dheelitiran oo aad u yar jooji cunooyinka loo yaqaan strategy food-ka in sida bardhada ku bedel digirta fasuuliyaha galeeda ama sareenka maxaa yeelay waxa ku jira in fiber badan ay leeyihiin vitamins iyo iron way leeyihiin akhri warqada ku dhagan cuntada inta aadan cunin oo hubi cuntada waxay ka kooban tahay inta tamar ay ku jirto meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walba oo jecel inuu muuqaalkan uu ka faa'iideysto share gareyna ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteeda fadlan subscribe YouTube channel-keyga sidoo kale like dheh page-keyga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo casharro cusub oo aan goor dhow soo gelin doono wixii su'aalaha iyo cudurrada aad doonaysid inaan ka soo hadlo waxay ugu soo diri kartaan email-kan intaas aan ku soo gabagabeynayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aalaa